kulanti wacan asxaabta ku xiran cilmi waare media kuna soo dhawaada xubnihii sportiga uga barateen inaad kala socotaan channelka cilmi waare media maanta waxaan idin hayaa xubna aad u xiisa badan aan ku bilaabe waxa la soo bandhigay ciyaartooyda caanka ah ee caalamka oo isugu jira kuwa ciyaara kubadda cagta kuwa ciyaara basketballka kuwa ciyaara cricketka iyo sidoo kale kuwa feertama lacagaha ay ka sameeyeen aaladda instagramka intii lagu guda jiray kala xirnaashihii uu sababay cudurka coronaviruska ciyaaryahanka ugu lacagta badan ee lacagta ugu badan ka sameeyey aaladda instagramka intii lagu guda jiray kala xirnaashihii uu sababay cudurka coronaviruska waa ciyaaryahanka kubadda cagta ciyaara una ciyaara kooxda yuventus iyo xulka qaranka portugiiska cristiano ronaldo ciyaaryahan ronaldo uu ciyaara kooxda yuventus iyo xulka qaranka portugiiska ayaa la sheegay in lacagta uu helay muddadii u dhexaysay 12-kii bishii maaj iyo 14-kii bishii mey ee hadda dhammaatay ayaa la sheegayaa lacagta uu helay inay dhan tahay 1,882,336 pound waana lacagtii ugu badneyd oo ciyaaryahan uu ka sameeyo instagramka muddo intaas la eg waxaa soo raaca ciyaaryahan Lionel Messi oo uu ciyaara kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Argentine waxaana uu sameeyey isaguna lacag dhan 1,299,773 pound waxaa kaalinta saddexaad soo galay ciyaaryahan Neymar oo isaguna u ciyaara kooxda PSG iyo xulka qaranka Brazil waxaana uu sameeyey 1,992,211 pound waxaana muuqanaysa in ciyaartooyda ku jira liiskan 10 ciyaartooy ee la soo saaray ay ka mid yihiin ciyaaryahan Shaquille O'Neal oo horey u ciyaari jiray kubadda basketballka iyo sidoo kale ciyaaryahan Virat Kohli oo isaguna ciyaara cricketka una dhashay dalka India waxaana ka mid ah sidoo kale ciyaaryahan Dwayne Wade oo isaguna dhawaan ka fariistay ciyaarista basketballka waxaa sidoo kale ku jira ciyaaryahan Anthony Joshua oo isaguna ah ciyaaryahan feertama isla markaana ah feerka miisaankiisu culus yahay ciyaaryahan feertama waana 10 ciyaartooy ee la soo saaray ee lacagtii ugu badnayd sameeyay muddadii u dhexaysay 12-kii bishii maaj iyo waliba 14-kii bishii mey ee hadda dhammaatay muddadaasi oo ah intii lagu guda jiray kala xirnaashaha uu sababay caabuqa cudurka coronaviruska waxaana la sheegay in lacagtan aaladda instagramka ay ka sameeyeen ciyaartooydan iyagoo taageerayaashooda madadaalinayay muddadii lagu guda jiray cudurka coronaviruska isla markaana warbixinno ku aadan cudurka coronaviruska iyo halka uu marayo la wadaagayay taageerayaashooda horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League waxaa la qorsheeyay inuu bilaabmo 17-da bishan Juun aynu ku jirno laakiin hadda waxaa soo baxaysa cabasho ku aadan mashruuca dib loogu bilaabayo Premier League isla markaana lagu dhameystirayo xilli ciyaareedkiisa sanadka 2019-2020 waxaa kooxda Tottenham maanta boggeeda Twitterka ay ku shaacisay in mid ka mid ah ciyaartooydooda laga helay caabuqa cudurka coronaviruska iyadoo kooxdu ay sheegtay sababa la xiriira badqabka inaysan faafin doonin magaca qofkaasi laga helay caabuqa cudurka coronaviruska waxaana kooxdu ay sheegtay in qofkaasi la karantiili doono isla markaana kooxda inteeda kale tababarka ay sii wadan doonaan kooxda Tottenham oo ka dhisan waqooyiga London ayaa waxa ay ka mid tahay kooxaha ka ciyaara heerka koobaad ee horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League kuwaasi oo isku diyaarinaya bilaabashada horyaalka dalka Ingiriiska ah ee Premier League Premier League ayaa waxa ay sheegeen in baaritaan lagu sameeyay ciyaartooy tababarayaal iyo shaqaalaha 20 kooxood ee ka ciyaara Premier League waxaana baaritaanka lagu sameeyay tiradan 1,197 iyadoo la sheegay ilaa iyo intii la sameeyay in la helay 13 qofood oo qaba caabuqa cudurka coronaviruska waxaana Premier League ay sheegeen guud ahaan markii ay baaritaanka bilaabeen inay baareen 4,900 oo qof oo isugu jira ciyaartooy tababarayaal iyo shaqaalaha koox kasta waxaana Premier League ay xaqiijiyeen in arrintan cusub ee kasoo ifbaxday kooxda Tottenham laga yaabo inay qatar geliso dib u bilaabashada Premier League waxaana la ogeyn in kooxda Tottenham maadaama qofkaasi aysan shaacin oo aan la ogeyn inuu yahay ciyaaryahan amaba maamulka kale ee kooxda waxaan la ogeyn in dib loo dhigi doono kulamada ugu horreeya ee kooxda Tottenham ay ka ciyaar lahayd dib u bilaabashada horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League sidoo kalena waxyaabaha marka uu Premier League dib u bilaawdo la arki doono waxaa ka mid ah waxaa la xaqiijiyay in garoon kasta oo kubadda cagta lagu ciyaarayo loo ogolaan doono 300 oo qofood in ay soo galaan haddaba shuruudaha maxaa ka mid ah koox kasta oo ka mid ah kooxaha heerka koobaad ee horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League
waxaa looga baahan yahay 20 ciyaaryahan in ay garoonka la yimaadaan. 18 waxay ka mid noqon doonaan ciyaartoyda caadiga ah oo loo baahan yahay in ay kuwa ciyaaraya iyo kuwa kaydka ku jira, halka 2 ciyaaryahan ay noqon doonaan kuwa markasta diyaar ah oo haddii loo baahdo loo wacan karo. Sidoo kale 12 xubnood oo isugu jira tababarayaal iyo shaqaalaha caafimaadka ayaa kooxda loo ogol yahay. Waxaa sidoo kale koox kasta loo ogol yahay 10 qof oo isugu jira maamulka sare ee koox kasta. Waxaa Premier League ay sheegeen in kooxdii ku xadgudubta shuruudaha adag ee dhanka caafimaadka ee la dejiyay la ganaaxi doono. Sidoo kalena xilliga dib loo bilaabayo heerka 2aad ee horyaalka dalka Ingiriiska ee Championship-ka ayaa lagu dhawaaqay, waxaana la sheegay in 20-ka bisha June dib loo bilaabi doono si loo dhameystiro 9 kulan ee ka harsan horyaalka heerka 2aad ee dalka Ingiriiska ee Championship-ka, iyadoo la xaqiijiyay 32 maalmood oo kaliya in 9-kaasi kulan lagu ciyaari doono. Waxaana horyaalka heerka 2aad ee dalka Ingiriiska ee Championship-ka la soo gabagabeyn doonaa 22-ka bisha July. Waxaana arrintaasi walaac ka muujiyay qaar ka mid ah kooxaha ka ciyaara heerka 2aad ee horyaalka dalka Ingiriiska ee Championship-ka. Waxaana kooxahaasi walaaca muujiyay ka mid ah kooxda QPR, kooxda Stoke City, Barnsley, Luton iyo sidoo kale kooxda Huddersfield oo dhammaantoodba muujiyay walaac ka muujiyay qaabka isu dhow ee kulamada loo ciyaari doono iyo sidoo kale waqtiga dhow ee horyaalka heerka 2aad ee dalka Ingiriiska ee Championship-ka dib loo bilaabayo. Sidoo kalena waxaa la shaaciyay baaritaanka lagu sameeyay ciyaartoyda, macallimiinta iyo sidoo kale shaqaalaha kooxaha ka ciyaara heerka 2aad ee dalka Ingiriiska ee Championship-ka. Baaritaankan oo la sameeyay maalmihii 30 iyo 31 bishii May iyo 2 iyo 2 bishan June ayaa la sheegay in lagu sameeyay 1,094 qof oo isugu jirta ciyaartoy, tababarayaal iyo sidoo kale shaqaalaha kale ee koox kasta. Baaritaankan intii uu socday waxaa la sheegay in 9 ciyaartoy oo u ciyaarta 6 kooxood oo kala duwan oo ka ciyaarta heerka 2aad ee horyaalka dalka Ingiriiska Championship-ka in laga helay cudurkan. Waxaana qaar ka mid ah kooxaha ciyaartoydooda ama maamulkooda laga helay cudurkan ka mid ah kooxda Sheffield Wednesday oo mid ka mid ah shaqaalahooda laga helay cudurka. Kooxda Bristol ayaa 2 ka mid ah ciyaartoydooda laga helay cudurkan, halka kooxda Blackburn la sheegayo in qof ka tirsan oo aan la shaacin cudurkan laga helay. Baaritaanadan ayaa todobaad kasta lagu sameeyaa ciyaartoyda, tababarayaasha iyo waliba shaqaalaha koox kasta, iyadoo xarunta tababarka lagu sameynayo ciyaaryahankii ama shaqaalihii lagu helo ayaa la karantiilaa. Taageerayaasha kooxda Newcastle United ayaa muujiyay cabashadooda ku aadan in kooxdu ay ka qaaday lacagta tikidhada sanadka soo socda ee 2022-2023, iyadoo aan la ogeyn in taageerayaasha kooxda Newcastle United ay fursad u heli doonaan inay xaadiraan garoonka ay ku ciyaarto kooxda Newcastle ee St James Park. Taageerayaasha ayaa waxa ay sheegeen in ay weli sugayaan in dib loogu soo celiyo lacagaha sanadkan kulamada ay kooxda Newcastle ku ciyaari lahayd garoonkeeda St James Park, maadaama la sheegay in kulamadu ay noqon doonaan kuwa wax taageera ah aysan tagi doonin garoomada. Waxaana taageerayaasha kooxda Newcastle United ay maamulka kooxdaasi u gudbiyeen cabasho xoogan oo ku aadan sababaha looga qaatay lacagaha tikidhada xilli ciyaareedka soo socda ee 2022-2023, iyadoo aan weli la hubin in ay garoonka kooxda Newcastle ee St James Park ay tagi doonaan oo ay ciyaarahaasi daawan doonaan. Taageerayaasha ayaa waxay warqad u qoreen agaasimaha guud ee kooxda Newcastle United, ninka lagu magacaabo Lee Chanley, iyagoo midowga taageerayaasha kooxda Newcastle na waraaqdooda ku muujiyay cabashadooda ku aadan in aan loo soo celin lacagta tikidhada inta ka harsan kulamadan kooxda Newcastle ay ku ciyaari doonto garoonkeeda St James Park xilli ciyaareedkan hadda la qorsheeyay in la dhammaystiro sanadka 2019-2020, islamarkaana ay aada uga caraysan yihiin in laga qaatay ay kooxdu ka qaadatay lacagta tikidhada sanadka soo socda ee 2020-2021. Agaasimaha guud ee kooxda Newcastle United Lee Chanley ayaa waxa uu taageerayaasha u sheegay inay cabashadooda ay eegayaan, waxaana uu sheegay in taageero la'aan kooxda Newcastle United aysanba weligeed jiri lahayn, waxaana uu sheegay inay tixgelin doonaan cabashada dhanka taageerayaasha uga timid. Qaar ka mid ah kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ayaa waxa ay taageerayaashooda u celiyeen kulamadii garoomadooda ay ku ciyaari lahaayeen inta ka dhiman xilli ciyaareedkan hadda la qorsheeyay in dib loo dhammaystiro, maadaama taageerayaashu aysan imaanaynin garoomada sababo la xiriira cudurka coronaviruska oo kooxuhu ay garoomadooda oo maran ay ku ciyaari doonaan. Qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda Borussia Dortmund oo ka ciyaarta heerka 2aad ee horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesliga-ha
ayaa laga yaabaa inay ganaaxdo kooxdooda kadib markii ay jabiyeen shuruudihii xiriirka kubadda cagta ee dalka Jarmalka ay u dhigeen koox kasta oo ah inaysan ku xadgudbin shuruudahaasi maadaama cudurka coronaviruska uu waddankaasi weli ka jira loona baahan yahay in la ilaaliyo caafimaadka ciyaartooyda, maamulka iyo weliba shaqaalaha koox kasta. Ciyaartooyda ay ka mid ka yihiin Jadon Sancho, Rafael Guerrero iyo Thorgan Hazard ayaa waxa ay u tageen mid ka mid ah timajaraha caanka ah ee ciyaartooyda timaha u jara iyo weliba dadka caanka iyagoo halkaasi timaha ku soo jartay. Waxaana loo sheegay ciyaartooyda inaysan hoteelkooda ka bixi karin inta aan ka ahayn marka ay tababarka aadayaan iyo marka ay garoomada aadayaan oo ciyaar ka tirsan Bundesligaha ay ciyaarayaan. Sidoo kale ciyaartooyda u ciyaarta kooxda Borussia Dortmund oo jabiyay shuruudahaasi waxaa ka mid ah ciyaaryahan Manuel Akanji, Alex Witsel iyo Dan Axel Zagadou oo dhammaantoodba la sheegay inay timajaro tageen isla markaana ay ku xadgudbeen shuruudihii loo dejiyay ciyaartooyda, tababarayaasha iyo maamulka kale ee kooxda oo ahayd inaysan hoteeladooda ka bixin ma ahan marka keliya oo tababarka ay aadayaan iyo marka ay garoonka aadayaan oo ciyaar ay soo ciyaarayaan. Xiriirka kubadda cagta ee dalka Jarmalka ayaa markii uu dib u bilaabayay horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha oo ah horyaalkii ugu horreeyay ee qaaradda Yurub ee dib loo bilaabo kadib dilaaci caabuqa coronaviruska, waxa ay dejiyeen shuruudo adag oo ka mid ah in ciyaartooydu aysan dabaaldegin oo aysan isku dhegin marka ay gool dhaliyaan. Sidoo kale ciyaartooyda kaydka ah inay kala fogaadaan isla markaana maaskaraata ay xirtaan iyo weliba in la joogteeyo kala fogaashaha inta ciyaartu ay socoto. Waxaa horey loo ganaaxay qaar ka mid ah tababarayaasha kooxaha ka ciyaara dalka Jarmalka ee Bundesligaha, iyadoo tababarayaasha kooxaha Augsburg iyo Union Berlin la ganaaxay kadib markii shuruudihii la dejiyay ay jabiyeen. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta ee dalka Jarmalka ayaa waxay shaaciyeen inaysan ciqaabi doonin ciyaartooyda ay ka mid yihiin Jadon Sancho iyo sidoo kale ciyaaryahanka kale Ashraf Hakimi oo labaduba u ciyaara Dortmund iyo ciyaaryahan Thuram oo u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach oo todobaadkan muujiyay markii ay goolal dhaliyeen in ay la soo baxeen funaanadooda ay ku qornayd cadaaladha loo raadiyay George Floyd, iyagoo qaarkoodna jilibka dhulka dhigtay in wax ciqaaba ciyaartooydaasi aysan la kulmi doonin. Waxaana xiriirka horyaalka dalka Jarmalku ay xaqiijiyeen in ciyaartoodu ay muujin karaan cabashadooda iyo sida ay uga xun yihiin dilka loo geystay George Floyd inta lagu guda jiro ciyaaraha iyo sidoo kale mustaqbalkaba. Sidoo kale Premier League ayaa shalay isaguna sidaasi oo kale oo ku dhawaaqay oo sheegay in ciyaartoodu ay muujin karaan garab istaagooda iyo cabashada ku aadan cadaalad darrada dilka cadaalad darrada ah ee loo geystay George Floyd. Intaas ayaan ku soo koobay xubnihii koobnaa ee Sportiga oo aad kala socoteen channelka Cilmi Waare Media. Fadlan haddii aad ka heshay warbixinadan, subscribe saar Cilmi Waare Media si aad u hesho warbixinada kale oo mustaqbalka aan soo gelin doono haddii aad leedmo. Waad ku mahadsantahay mar kale dhegaysiga. Sida iyo nabadgelyo.